waa goob lagu sameeyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu isticmaasho. Haddaba soo noolaynta dharkan Alindiga waxaa dib u soo celiyay. Kooxdani waana dad da' iyo dhalinyaro isugu jira. Waxay ku guda jiraan shaqadooda, isla markaana waxay sameynayaan dharka hidaha iyo dhaqanka. Waa dun dhowr nooc ka kooban marka la isu geeyana. Waxaa dumahaasi laga sameeyaa dharka Soomaalidu ay u taqaano hidaha iyo dhaqanka. Waa mid ka mid ah farsamooyinka kooxdan ay ku sameeyaan maryaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay u yaqaanaan. Waana shaqo aad u culus, waxaana kala sheekaystay qaabka ay u sameeyaan. Maxamed Nuur Cadow, Soomaalidu waxay u taqaanaa Maxamed Alindi, waxa uu ii sheegay in shaqadan uu ku guda jiray in badan. Sameynta dharkana sababahan u soo celinay ayaa ah, ayuu yiri, waxaan ka raadsannaa nolol maalmeedkeenna. Balse Soomaalidu hadda aad uma isticmaasho dharka hidaha iyo dhaqanka, oo waxaa sii dabar go'aya hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu lagu yaqiinay. Shaqadan waxaa bilaabay xilligii UAC. Waxaa ka jiraa 20 sano oo dhan. Wax isbeddel oo lagu qoomo jirto, oo ilmaha ataa xeelin ayaa loo hayaa hawshan. Ebele sii hay jirna anaga, haddana waa sii wadnaa. Wax matiij oo leeleen ma leh. Maanta waddankii oo isku burburan oo meel la aadaan sababteed ayaan u haanay. Wax oo iska sameyno oo quturiyoon ak raadsana waay maan waxaad oo meel noo saaran oo meel oo dirad ugu baxayo ma jirto. Waa aabo jira 75 sano. Shaqadan waxa uu bilaabay asigoo 13 sano jira. 62 sano ayuu shaqadan ku guda jiray. Ilaa haddana waa u wadaa. Waxa uu xitaa farsamadan baray caruurtiisa. Fahamkeeda iyo barashadeeda waa mid kugu qaadanaysa, ayuu yiri 1 sano. Qaabkan wax u sameynayo ee micnaha godkan loo qoday ayaa wax ka weydiiyey. Wallaahi shaqadan waxaan bilaabay anigoo yar alibari. Adoo ibari 13 sano aniga jiro aan bilaabay. Wallaahi ilaa hadda 75 sano jira wiil waa haya shaqadan. Waa ku jira ilmahay waa bari. Saana u haya wiilbu. Godkan aniga wax xusnuyaad arkaysiin. Kureys baas nuu yahay luuhan saas oo lan misin yihiin luuhan ka shaqeeyana. Ayadoo luuha laga shaqeynin shaqadan dharka ma samays maayo. Mar midiga loo bedelaa, mar bidaxa loo bedelaa, sidiiya aa lagu shaqeynaa dharkii lagu sameeya. Markii dharkan ay sameeyaan waxay u iibgeeyaan suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoona ay sidoo kale ka iibsadaan dadka miyiga ku nool, taasoo micnaheedu yahay in dadka miyiga ku nool ay yihiin dad aad u ilaaliya hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Waa mid ka mid ah maryaha hidaha iyo dhaqanka ay sameeyaan raggan is abaabula isla markaana soo saara dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay aad u isticmaasho. Ma ahan shaqo yar oo si fudud ay ku qabtaan, waana mid ku qaadata sameynteeda in muddo ah inay sameeyaan. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Shabeelle TV, Muqdisho.